afti ballaadhan oo horkacay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uucud ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Uucud Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa maanta soo gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo dhaweyn diiran oo uu la dhacay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uucud Injineer Faisal Cali Waraabe ay ku soo dhaweeyeen taageerayaasha xisbiga ee magaalada Boorama soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyay gudoomiyaha iyo waftiga uu horkacay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Boorama ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Uucud ee gobolka Awdal Cabdirashiid Ibraahin Isaaq iyo waliba xukayaha xuquuqda insaanka Cumar Daahir Cilmi iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen hoggaaminayo musharaxa aanu gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Uucud walaalayaal annaga waxa weeyaan amarkii gudoomiyaha iyaga ayaan ku soconaa waxa weeyaan abaaro ayaa ka dhacay dadkeenna iyo dalkeennaba abaar xun baa taagan sidaas darteed imaqlaayo arkaay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya aad iyo aad baan maartay gudoomiyuhuna dewaa gudoomiyuhu waa reer Awdal saddexda gudoomiyaha tartamaya Faisal Cali Xuseen waa reer Awdal weeye gustooda iyagna waxa hadalada iska daba qaatay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka Uucud ku soo dhawow iyo rafeen iyo jacayl lagu qabo awgeed ku soo dhawow baa kulan gudoomiye runtii waanu rajaynaynaa waanu waxaan dadajisanaynaa mudada madaxweynaha noqoto aad baan u dadajisanaynaa madaxweynaha soo dhawow dadkaas iyo in ka badan maanta intuba diyaar bay ku yihiin in kaloo ku diyaaraa jirta waad arki doontaa sida lagu soo dhaweynaya sida lagu ogol yahay inaad maanta na hogaamiso waad arki doontaa aabaan in ku soo dhaweynaya madaxweyne idinkana waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ula qabateen hawsha ugu dambeyna waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Uucud ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Uucud Injineer Faisal Cali Waraabe isaga oo xadhigga ka jarayna xafiis cusub ay ku yeelan doonaan magaalada Boorama maanta waan soo dhaweyn maanta waanu yaabneyba inaanu sumanaan ogeyn gudda gobolka waa mahadsan yihiin qabaqaabadii sameeyeen asaate maanta waxaa u nimay in badan waxaanu ballansanaan wax garadka dhalinyarta reer Awdal iyo odayaashooda ayaan doonayaa inaan si cilmiyeysan u wada hadalno aan dadkeena ka wada tashano aynu maanta maxaa inoo haboon aan isweydiino welcome walaalayaal dalkeena maanta doorashooyin baa ka dhacaya mar kasta oo ay magaalaysa ay khatar gasho Soomaaliland reer Awdal baa usoo gurmada dagaalkii sokeeye waa ogeydeen meeshaanu ka bilownay nabadda daarusalaam baan u bixinay forame ahayd maantana waa usoo gurmateeno si wanaagsan baa abaartay inay Uucud ka taagi jirtay anugu maanu qusqusheyn jirin anugu baarlamaanka maanu xidhan jirin anugu ul baanu kaaga soo saarina ma odhan jirin markasaan waxaa ninkii garab taagnay oon jirin service station uu dubay bixiyey maantana waa ogtihiin maantana waa ogtihiin raga ila tartamiyo oo ogtii waa ilaahay idinku wana kala taqaanaan iyo muuse wana kala taqaanaan maantana waxa weyn waxaa loo quuteynayaa qoryaha soomaaliland midaynaya waa ogtino barigaan u baxa waxaanu bixiyay socdaalkii nabadeynta iyo midaynta kii u tana daba socdaa waa kii galbeedka waxaan doonaynaa inaan samaysano dowlad cadaalad ku dhisan oo kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalam ku socota oon gobol gobol ahayn iyo qabiile inagoo ummada aynu oran doono maxay noo wanaagsan si aan u yeelano wixii aynu haysano loo sinaado si tacliinta loo sinaado biyaha loo sinaado caafimaadka loo sinaado horumarka loo sinaado walaalayaal wasamiixa maxamed cilmi tv ga caalamiga star magaalada Boorama